imid meesha gabadhii xagga igu timid baan soo kaxeeyey waxaan yidhi gabadha iga taqabada haa gabadha iga taqabada kow aabo waxba ku xelina ter ilaahay soo meyna jeclan gabadhaydii haa ter ilaahay soo meyna jeclan haa u siiyo shilinna ha ka qaadina kow wuxuu yidhi soomaali wax ku tiraa boqor walba qaataa tabta koor walba qaata kolka alla wax ka siiyo baan ka qaadin gabadhayda sidaa ku hooya sidii baa gabadhii lagu hooyey sidee baa lagu kaxaystay gabadhii saati haddana arrintu dib iigu soo noqotay anigu wanaag mooye xumaanba kama aan kalinayni.